Ashiku baba, awaku bada, amarku kutilang kukutul raba, abu gaga hatang solawa, wala yawa, awa hasambi sodan wala hisawa. One matala SYL, hey, dawa dilif kang kutila wal wal adhu. Wuxuu dhahay SYL matala, dawa dilif kani ha kutila birhay. Ashiku baba, awaku bada, amarku kutilang kukutul raba, abu gaga hatang solawa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى الأقل يكون حين جلن كيسك ونصف في الشيء على أمرك اللي موقع لك لدعو سوف تسبسكرايب سوف تسوك الموقع كان كو عمامة لايك تلايك تحبين كو معها ويا هشير مبوي أيا وحا أصوه قادي هس أصوب هس تان وحس حمبار سندرين كيدو حا أصوه قادي ويل إساق من عيسى لغود لغا مقالة نيروبي هس تان وحس دح قايبوت قايب نعنو كان شغل بابا لو مقع ويا وقادي هس عيوان كيدو أحبو شغل بابا لو مقع ويل كان wilkan ayaa dhamaan lagu dilay magaalada Nairobi waxaan loo dilay maxashan baa u taagarta sidoo kale heesta qaybaha dambe waxaa lagu jafayaa Cabdi iyo Luu Ahmed Rashid ayaa lagu jafayaa ee reactionka aa wada daawano koob shaha u soo shubay ashikan tartiibka u dhameeyay shukulaato shacabkiiga ku galshay kurbo lagu fahan inaad ku war shukulaato shacabkiiga ku galshay kurbo lagu fahan inaad ku wareerto qurbo waa u heesta intaas daal cali soo heesta waa kala dhigeena anagu cidna ka gambarin sidee taa u kala dhigeena waa adigaan isku xaaray durbo dabarka haduu ku xanuuna cab xulbo waa balan inaad gasho kurbo sharma boy dabarka haduu ku xanuuna cab xulbo kula waa balan inaad gasho kurbo lagu fahan inaad tahay qaswada wax lamida ayuu leeyahay ku soco bas naga dhex abuu rabna hey smoge maqana joge qol isku oge waxa ay dagal oge hoge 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 smoge maqana joge waxa ay dagal oge hoge ku soco hoge smoge maqana joge qol isku oode waxa ay dagal oge hoge inta wuxuu ku heystaa daracso wuxuu dhahay hoge smoge maqana joge waxa ay dagal oge hoge ku soco ma jalanti marahu this is talenti bolay maha jalan jode marahu this is talent talenta u leeyahaysa ku soco keep silenti silenti am haldor score wahad igu jirtaan store walli bahur ya wil ku kifah war ya bad jibah war ya hanon miya ma adha yirhah aran kuna wilku walli waxo dhe war ya wilku walli wax iska baro wiilkan oo haysta wadciisa loo dilay aran kunah alwah walah walah qorkaaga ku cafa kubshah walli bahwar ya wiilku kifaah war ya bad jibaah war ya hanoon miya ma adayir ha hoge ismoge maqana joge qol isku hoge walaa sharm buu hadii kana waan faaniskiisa jecel hadii buu faaniskiisa ki dhibaato soo gaarto oo u heesayo hatta ay dagal oge hoge hoge ismoge maqana joge qol isku oode waxa ay dagal oge hoge inta wuxuu ku jafayaa cali soo wuxuu dhahay hoge ismoge dagal oge waxa tahay san san macnaha inta wuxuu ku socdaa daal cali soo ku socdaa ku soco ashiku baba awaku bada amarku kutilan kukutul raba kula shukul baba waku bada marku kudiran korka ku raba korka shuu ku qabana ashiqu baba awaku bada amarku kutilan kukutul raba abu gaga hatan solawa wala yawa awa hasambi sodan wala hisawa abu gaga hatan solawa wala yawa awa hasambi sodan wala hisawa wuxuu dhahay abu gaga hada solawa waxa sameeyso dhan wala hisawa wuxuu haystaa Ahmed Rashid oo isagane xanuunsanaya hadda oo isugeysa maxkamad marka heesta saddex step waay step oo shaqal baba loo qaaday step daas lagu caynay iyo step kale taa xamirsid lagu caynay cadawga dhalinyarada waa la ciqaaba alaaya wa shaqal baba oo ku baada amarku ku dilan ku gudurraba abu gaga hadda salaama wa la yaaba waxa sameeyso dhan waa la xisaaba
والله يا وهاده وحاسة ميسو إنه والله حسابا وحاسة ميسو إنه بوكا دي بلو فيرنا هو هستا انت سيحمر شيدو هستا عدو قدلين يرادو والله حكابا هذا يا وهاده قرمون وحكابو حقبيل يا حنون وحودا قرمون وحكابو حقبيل يا حنون مجنون هذا الكيقاكو قنقذ قمون بدو حقرمية هالكلون وحودا هذا الكيقاكو قنقذ حنون بدو حقرمية هالكلون وايها واحد ملايين نيسا مدلون وان متلا S-Y-L هاي دوبا ديليف كان كدلا والو وحودا هاي S-Y-L متلا دوبا ديليف كانه وحا كدلا بير هاي عدو قدل دل دوبا قل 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 هوغي اسموغي مقانا جوغي قول اسكو اوغي وحتى هاي دقل اوغي هوغي هوغي اسموغي مقانا جوغي قول اسكو اوغي وحتى هاي دقل اوغي هوغي والله انت دال عالسو توسق وسعو تاورت وليه هاي موغي مقانا جوغي اسموغي دمعناها وحتى هاي دقل اوغي لان يرادان قبل برس ايو تاغينا سيدا او شرم بوالكو ديه وايا ما عندنا ستان ما حيد تايسان سو موغيت انا نهي استان ما عندنا ستان ما حيد تايسان سو موغيت انا اي استان هيا ما عندنا ستان ما حيد تايسان سو موغيت انا نهي استان سومالي كان ما دي استان وحن كلنا هندي باكستان قولا سومالي كان ما يستان وحكلنا هنا هندية باكستان انت مفهنسين تينه سيرا كجرت هندية اي باكستان وادت عدو اسكوا واسكوا اسرائيل فلسطين عمل دلي روي دل كمادستان دحظة انت حردان اسكو اماتان اكل يجين ماد نقطان متان وحود هاي لان يروي دل كمادستان اسكو امادان كل يجين ما نقطان هالحبو ولا تاو تذكور عصنا لان يروي هات صوبيح سقابيل ان البر ادبا وحبها tawa ku raacsana pointigaas isaga ah aanu dhaxad ka ah arimaha socdo hooge ismooge maqana jooge qol isku hooge waxa taay dagal hooge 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 ismooge maqana jooge qol isku hooge waxa taay dagal hooge hooge way hay hesta inta si ku soo dhamaatay Sharma Boy wuxuu u gara baashay Daal Isu Ahmed Rashid sidoo kale wuxuu u soo qaaday shaqo baba oo wiilka halkan ka aragtaan oo madaxiisa loo dilay waxa loo dilay kaliya Sharma Boy way aad u support kareysa ambaba way aad u taageertaa